wasaaradda macallinta marti Soomaaliland ayaa qabatay kulan ku saabsan xoojinta arrimaha macallinta iyo xoojinta eedada degrinta hawlaha si waxaana kulanka soo qabsay waaxda macallinta ee wasaaradda macallinta Soomaaliland iyadoo ka soo qayb galay shaqada ka shaqeeya arrimaha macallinta waxaana furday kulankani ka hadlay wasiirka wasaaradda macallinta marti Soomaaliland mudane Cabdullaahi Faarax Cabdi oo ku dhaqay muhiimadda kulankani u leeyahay waxaanu yiri maanta idin ku yeernay balse heer heer oo noqoto maxaa loo jeedaa kulan nabad galaan balse shirkadeena u shaqeeyaan sharciyana u fulo in maanta laga wada hadlo oo sharciga maanta waajibkayga nagu noqday inaanu fulino dhinac walba sidii aan uga jaanqaadi lahayn in duruufaha jira caqabadaha in haysta wixii aan soo jeedinaysaa sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo ayaan maanta idinku yeernay si fiican baan insha allah khayr bay noqon doontaa waa laga wada hadli doonaa arrintu waa adagta waa ognahay jeebkiina waa ognahay dhaqaalaha wadanka waa ognahay laakiin si qaynuun adeen la soo saarnay baarlamaan baas gareeyay madaxweyne saxeexay dowladnimo u socono waynu qowlinka ilaalinaa waynu qowlinka ilaalinaa waxaad arkaysaa shirkad liisan qaadatay heshiis gashay meel ka shaqaysata dib baan wasaaradda ugu soo noqon maalinta loo tagana la kooyansa waxaan baa dhacay waxaan baa dhacay waxaan ma hayno cashuur ma bixiyaan war ma keenaan riboor ma keenaan waxa la yaala wax xidhiidha wasaaradda la leeyihin ma jirto marka annagoo aan ujeedadu ahayn inaanu shirkadaha cadaadino waxaanu jeclahay in la shaqeeyo wax soo baxaan dowladduna waxya dheefto dadkuna wax helo laakiin nidaam aan ku shaqeyno nidaamkaasi aan ugu wada shaqeyn lahayn aan ka watashanno marka boqolkii sagaal boqolkii lixdan innagu waxaanu ku shaqeynaa xeersajab xeersajab ku shaqeynaa waxaan loo baahanyahay boqolkii lixdan kan boqolkii toddobaad kan ku shaqeyno soddon baan sharciga ka shaqeynaa marka rula sheego inaynu dee inaan iska fadhiino halka ama hoos uga dhicinana inu kontonu gudubno sharciga oo xeersajab ka yarayno marba xeersajab ugu dhaco wey laakiin waxaad moodaa marba xeersajabku inuu soo koriyoba xeersajab lagu shaqeyno taasina waa taa weye hadalka waa idinku badiyey waan idin salaamayaa waan idin mahad celinayaa aad baynuna wati shirkaa sirka noogu xigaana waxaan filayaa waxay idin mudayn doonaa waaxda agaaska macdanta ustaadi axmed herer Sam News TV hargeysa alxamdulilah alxamdulilah alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ilaahay wuu nabad keenay ما شاء الله الحمد لله رب العالمين إلهي بام هاد سكله وانا بضمي أقرأ عد بحاجة دي ما شاء الله الحمد لله رب العالمين ومكو الله هو حاجة ميانو تقين ولم يوتشوغا السلام عليكم عليكم السلام حاجة وميانا الدوفين ولي ميات شوكتا ما يوان دوفي ووان نبت قبتي oo iminkan ka degay Madiina oo hadaa soo diganiga la hadlaya kaarkaagii telesoom ha aan ku fahansiyo waxa ii shaqeynaya adeega mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin oo muxuu ahaa adeegaasina ha waa adeeg kuu sahlaya simikaarka telesoom inaad ku isticmaali karto dalka dibadda oo maxaggaas ayuu ku shaqeynayaa markaas ha wuu kuu shaqeynayaa koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigantahay adigoo dalkii ku isticmaalaya Masha Allah oo telesoom inaba caadi ma ahane waliba ku darso marwo saadkii ayaa ii shaqeynaya Masha Allah de hadaba xaati waxaad lowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir marwo iminka ka eego saadaada ducadii iyo biilkii Masha Allah xaati adiga iyo telesoom buu waan idiin soo ducaynayaa haddaba si aad u isticmaasho adeegan haddii aad prepaid isticmaalayso waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee xidig 166 afar gees kadibna dooro wan waxa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka waafi adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeega saad iyo xawaaladda taj bulshooyi abka waafi kala soo deg play store-ka ha moogaani telesoom